برسابك قبل كمرودي تشيح مدانة محمد علمي أحمد وحاو تلفيشة كساها فافاهين ديرادة كسيي بولان أي كغا أرسانيين أبارت الله شايغي إنقار كميدة دقموي كهوسي مادة قبل كمرودي تشيح أي كتفتاي الله قبل كمرودي تشيح وسيدة دقمو مركع عاصمة دلغر ريبو هرقيسة لغر ريبو سيدة دقمو degmooyin aad buu fiicayeen oo xabaari kama jiraan degmooyina hadda waxaad moodaa in abaartay bilaabantay marka laga hadlayo xagga biyaha iyo xagga calafka xoolaha kulankaasi markaa shalay kaasu daarnaa guddida heer qaran ayaa waxay sameeyeen xog ururin lixda gobol ee Soomaaliland gobol doorasho gobolada markaa u direen guddiye iyaga ka wakiila gobolka Maroodi Jeex markaa saddex qof oo ka socday wasaaradaha matalayna guddida heer qaran ayaa xafiiska gobolka shalay maadoorradan kula kulana aan kula kulmay deetana waxaan isla qaadanay in isu duwayaashii gobolka iyo guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Maroodi Jeex soo hoos gala iyo hay'adii caalamiga ah halkan shir ugu qabta shalay shirkaasina wuxuu taarnaan sidii xog loo soo ururin lahaa ee xogaga loogu noqon lahaa abaaraha hadda waxa weeyaan bilowga waxyaabaha la eegayana waxaa ka mid ah baahiyaha xagga biyaha baahiyaha xagga maxaan ku lahaa folderska waxa la yidhaa calafka xoolaha baahiyaha kale haynta dadkooga haddii ay u baahan yihiin in laga caawiyo xagga raashinada iyo waxa degaanku hadda sida uu yahay oo dhibaatooyinka degmooyinka gobolka Maroodi Jeex degaankoogu hadda sida uu yahay dad ku soo guuray ma jiraan mise ma jiro haddii dad ku soo jireen maxaa qorshe inooga yaala marka baaxadda dadka iyo intay tiro ahaan iyo degaanka waxay u dhimayaan bal la eego oo culays baa koraya dadkii marka lagu soo guuray ee sida la sheegayo gobolada Soomaalida Itoobiya iyo gobolada bariga ee Soomaaliland iyo Soomaaliya baa dad ka soo guuray la sheegayaa oo soo galay madaxweynaha gobolka Maroodi Jeex marka kuwaana waa la xaqiijinayaa tiro ahaan dadkaasi intay yihiin xoolahay wataan dhibaatada haysatana oo ay tahay caafimaad maxay u baahan yihiin waxyaabahaas oo dhan in la soo kormeero oo xog ururin sax ah laga keeno ayay tiimamkaasi u baxeen shirka ayaga shalayna taas u daarna markaan si guud u hadlo gobolka Maroodi Jeex xagga nabadgelyada iyo xagga maxaan ku lahaa dhibaatooyinka aan kasoo sheekeeyaba weli waxa weeyaan waa ka nabad wax shalay shirkii halkaa ka dhacay xog badan oo la ururiyey intaana meelihiiba la tegin inta badan guddoomiyaasha degmooyinka waxay sheegeen inay dhibaato aan dhibaatada hadda waxa weeyaan la sheegayo ayna jirin laakiin wax bilow ay jiraan gobolkuna aad iyo aad bay nabadgelyadiisu oo fiican tahay Maroodi Jeex Badri Koosaar Maxamuud Telefiisha Kasahan Hargeysa.